haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yaa kusoo dhawaaday calan sida meedia fadlan haddii aan ugu cusub kaa subscribe saaro gombeelka furo daa warkii ugu dambeeyey war imin kasoo dhacaya sheegaya in dowladda federaalka soomaaliya ay u hanjirtay xildhibaanada garabka ahlusunna waljamaaca islamarkaasina odayaashii halkaasi ku sugnaa ay siisa lacag aan caadi ahayn oo iminka ay u qaybisay islamarkaasina odayaashii ayaa lagu jiheeyey xildhibaanada 20-ka ah ee ahlusunna waljamaaca islamarkaasina sheegeen haddii 12 saac gudahooda aad kusoo daxaro waysaan xildhibaana ahlusunna waaye markaasina shartiga lagala laaban doono xaalada ayaa sii kacaysa kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay iminka lacag malaayiin ah ku farkisay odayaashii dhaqanka odayaashii saxiixayaasha gaarka qaar ka mid ah oo xildhibaanada galmudug ayaa guddi ayaa ugu gudbiyey ayaa ugu goodiyey xildhibaanada ahlusunna ugu jira baarlamaanka galmudug inay bedeli doonaan haddii ay kusoo xaran waayaan 12 saacadood gudahood islamarkaasina ay shartiga la laaban doonaan odayaasha oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashooyinka ee shirkada dhuuse mareeb ayaa saxaafadda u sheegay in xildhibaanada ahlusunna ay ugu baaqayaan soo xaadirinta xarunta muddo 12 saacadood gudahooda haddii aysan soo xaadirin ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale sida ay hadalka u dhigtay sida ay warbaahinta ogaatay odayaasha ayaa wadahadallo saacado badan qaatay la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha oo kulan gaar ahaa kaas oo abaabulay waxayna ay gunaanaadka kulankoodii soo saareen baaq ay u direen 20-ka xildhibaan ee kasoo gala ahlusunna waljamaaca dhankeeda islamarkaasina odayaasha ay soo saxiixeen wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag aan rasmi loo ogaan karin tiradeeda u qaybisay odayaasha wuxuuna qorshahaasi mar kale ku dhawaaday inuu fashilmo markii ay odayaasha sheegeen inay yartahay lacagta ay wasaaradda bixin rabto taas oo keentay in mar kale lacagihii la badiyo islamarkaasina la isku fahmo tirada lacagtaasi taas oo meesha ka dhigan odayaasha markii hore lacag yar ayaa loo keenay islamarkiina waxa ay dhaheen lacagtani waa yartahay markii dambe odayaasha ayaa lacagihii loo badiyey wasaaradda arrimaha gudaha ninka wasiirka khayro u shaqeeya halkaasi lacag ku badiyey arrintani ayaa u muuqata inay sii xoojin karta khilaafka xooggan ee ka jira dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo muddo badan u xayiran khilaaf u dhexeeya ahlusunna waljamaaca ee dowladda dhexe saacado ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada garabka ahlusunna waljamaaca ay saareen jadwalka doorashada kale ee ka dhici doonta dhuuse mareeb waxayna taas muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisada u dhexeysa labada garab islamarkaasina ahlusunna waljamaaca iyo garabka saddexaad oo xaafa islamarkaasina halkaasi kasoo halgamaya gaalkacyo asiga naftiisa oo ku howlan yahay dhisitaanka maamul cusub dowladda soomaaliya ayaa doonaysa inay galmudug geyso madaxweyne ay iyadu wadato si ay uga fushato danaheeda gaarka ah siyaasadeed ee doorashada la filayo inay ka dhacdo soomaaliya 2020-ka horaanteeda waxayna qayb ka tahay cadaadiska ay ka hayso maamulka goboleedka ee dalkaasi si kastaba haatee xaaladdu waa wash meel kasta waa cadaadis ayaa ka socda qayldaantu waa isdaba joogtaa islamarkaasina sheekadu waa meel dhahya maraysa halkaan ka daawanaysaan waa calasida media fadlan la joogo subscribe saar oo daa wararkii ugu dambeeyey wax saas jeneraal sheegay in al-shabaab laga dhex xilayo madaxtooyada iyo golaha wasiirada baarlamaanka meel kasta sirdoonka meel kasta ayay shabaab joogaan ayuu yiri wasiir dowlihii hore wasaaradda gaashaanka xukuumadda soomaaliya jeneraal yuusuf maxamed siyaad indhacadda ayaa sheegay in al-shabaab ay ku dhex milan tahay hay-adaha dowladda ayna meel kasta ku jiraan ayuu yiri xiligani jeneraal indhacadde oo la hadlay idaacadda kulmiye magaalada muqdisho ayaa sheegay in la yaab ay ku noqotay in fanaan heesa laga dhex helo kooxda al-shabaab waxa uuna tilmaamay intaasi meesha ay ka saarayso al-shabaab oo diin ay ku dagaalamayso fanaankan ayaa shalay lasoo bandhigay hay-addanisa soo bandhigay islamarkaasina qirtay islamarkaasina ahaa maaliyadda taasi ayaa meesha ka saartay inay shabaab ay ku dagaalamayso diin maadaama nin heesa oo fanaan ah heesaheedana dhankeeda ay mamnuuc ka tahay ay u adeegsato inuu la shaqeeyo islamarkaasina lacagaha usoo aruuriyo waxa uu sheegay in indhacadda al-shabaab ay ku dhex milan tahay hay-adaha dowladda ayna meel kasta ku jiraan waxa uuna arrintaasi sabab uga dhigay in hay-adaha amniga aysan joogin ayuu yiri dadkii ammaanka ku xel dheeraa oo meel kasta ugu dabagali lahaa kooxda argagixisada ee al-shabaab al-shabaab waxa ay ku dhex milantay ayuu yiri hay-adaha dowladda niman wuxuu yiri hay-adaha dowladda nimankan markii hore diin ayay sheegan jireen laakiin hadda waxa ay isku bedeleen ayuu yiri maafiyo kooxdaha maafiyada markii awood beelaan waxa ay isku bedeleen ayuu yiri kuwa wax dhaca dadka baada oo albaab walba ku jira ayuu yiri jeneraal indhacadde sheekh yuusuf indhacadde ayaa sheegay in al-shabaab ay ku jiraan madaxtooyada golaha wasiirada baarlamaanka iyo ciidanka qalabka sida waxa uuna tilmaamay in hay-adaha dowladda ugu dhex jiraan kuwa sirdoon ah oo xogaha u gudbiya si toos ahna ula shaqeeya ururka al-shabaab
al-shabaab meel walba ayay ku jiraan madaxtooyada ayay ka mid yihiin ayuu yiri baarlamaanka ayay ka mid yihiin golaha wasiirada hay-adaha ayay rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida meel aysan ka mid ahayn ma jirto ayuu yiri injineer indhacadde hadalka jenaraalka indhacadde ayaa kusoo aadaya laamaha ammaanka ee muqdisho gacanta ku dhigeen macalin iyo fanaan ka tirsan kooxda al-shabaab ee gobolka banaadir kuwaas oo qirtay inay la shaqaynayeen kooxda al-shabaab islamarkaasina ay ahaayeen xubno aad ugu sasarayo si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa fadeexad weyn ee ku dahay dowladda federaalk soomaaliya oo xilligeeda sii dhammaanaya isla markaasina afartii sano waxay ku qaateenbo shabaaba ku dhex jiro hase ahaatee iyo siyaasadin lala dagaalo dhinaca kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo soo saaray digniin aad u xoogan islamarkaasina ku aadan xaaladda galmudug ee khasan ee saddexda madaxweyne soo socda islamarkaasina dusha kaga tuuray siyaasadda khayr iyo farmaajo inay halkaasi colaad ka curinayaan siyaasiga mucaaradka ah ee cabdiraxmaan cabdishakuur ee wadajir ee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee galgaduud gaar ahaan arrimaha ku aadan doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee rasmiga facebook ayaa ku eedeeyey hoggaanka dowladda federaalk soomaaliya farmaajo soomaaliya inay kala qaybinayaan maamulka galgaduud si ay uga fushaan oo wari keliyaha danahooda gaarka ah islamarkaasina aysan fiirin danaha guud ee ummaddaasi sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhismaha galmudug lagu wadi karo wari siyaasad loo dhan yahay oo aan cidna laga tegin ayuu yiri siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sidoo kale ku taliyey in mudnaanta la siiyo danta dadka dega gobollada galgaduud iyo mudug ayuu yiri hoggaanka dowladda federaalk soomaaliya wuxuu yiri waxay awoodi iyo dhaqaalihii dowladnimo horay uga adeegsadeen ayuu yiri in madaxweynaha galmudug xilligii laga tuuray uma ayaan hirgelin ayuu yiri laakiin waxay ku guulaysteen in ay kala qaybiyaan hoggaankii galmudug marka ay majaraha u qabteen ayuu yiri maamul usamaynta galmudug natiijadii waxay noqotay wari qabiilada iyo odayaashii dhaqanka galmudug oo dhac iyo boob ka cabanaya wuxuu yiri madaxweynihii xilka laga wareejin lahaa oo galkacyo maamul kale ku dhisaya musharaxiintana u tartamayay xilka madaxweynaha iyo ahlu sunna oo doorashadii qaadacay qayloodhaan meel walba kasoo yeeraysa ayuu yiri su-aashu waxay tahay yaa loo talinayaa ama yaa loo dacwoonayaa iskuday walba oo shaksi ama koox soddonkii sano ee ugu dambeeyey ay tala soomaaliyeed ku boobeen oo yiri galmudugna kuma sii jirto waxay kusoo idlaatay oo yiri caaqib la-aan wuxuu yiri waa waali siyaasadeed haddii mar walba lagu celceliyo hal ficil oo isku mid ah lana filasho oo yiri lana fisho natiijo ka duwan kuwii hore waxaan ka digayaa yiri talaxumo iyo tijaabooyinka horey loogu tacabeelay waxaana kula talinaya yiri kuwa u durbaantumaya talo hal dhinac ka raran oo kuwa ka dhowranayana galmudug kursi federaal ah oo keliya in ay foogaan arag yeeshaan oo ay danta dadka iyo deegaanka xeeriyaan waxna ku qaataan waayahana soo maray gaar ahaan kuwa kusoo gubtay oo yiri xukuumadda galmudug ee kala dhantaalnaa galmudug waxaa lagu wadi karaa oo yiri oo keliya siyaasad loo wada dhan yahay oo aan cidna laga tegin laga tashan laga tuurin laga takhalusin siyaasad aan ku meel gaar ahayn ayuu yiri mudnaanta la siinayo danta dadka iyo deegaanka si kastaba haatee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa iminka eedeyntaasi usoo jeediyey madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayr oo halkaasi qasaya dhinaca kale madaxtooyada oo war ka soo saartay iscasilaadii jenaraal guulwade iyo waraysigii uu bixiyey islamarkaasina si cara leh ugu jawaabtay sigsaba ha ahaatee ninkani ayaa ka tirsanaa guddiga loo xil saaray ee wadahadalada somalilan madaxtooyada soomaaliya ayaa si cad uga hadashay waraysigii uu bixiyey danjiri cabdiraxmaan cabdi xuseen guulwade oo ka mid ahaa guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta dowladda soomaaliya ee maamulka somalilan war ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjiri guulwade laga aqbalay iscasilaadiisa waxa ayna madaxtooyada wax laga xumaado ku tilmaantay hadalka danjiraha ay sheegeen inuusan ka turjumaynin mowqifka dowladda federaalk soomaaliya guulwade ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu sax ahaa duulaankii dowladda gacaanka ee ku qaaday gobollada waqooyi ee somalilan waxa uuna tilmaamay in duulaankaasi loogu qaaday si loo difaaco midnimada iyo qarannimada dalka ayuu yiri hadalka kasoo yiri madaxtooyada ayaa sida tan u qornaa madaxtooyada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay caddaynaysaa in danjiri cabdiraxmaan cabdi xuseen guulwade oo isku casilay xubnimadii guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalk iyo somalilan hadalka uu warbaahinta siiyay danjiraha guulwade waa mid ka fog oo yiri waaqaca aan maanta ku nool nahay wuxuuna dhaawacayaa wadahadalada haatan loo gogol xaarayo in la isugu soo dhaweeyo dadka soomaaliyeed ee kala irdhoobay dhibna
loogu yaqleel dibna loogu yaqleel wareed dowladnimadii Soomaaliyeed oo loo dhan yahay markaasina awood leh shan isla markaasina Soomaali weyn ay tahay shacabka Soomaaliland waxay dhig iyo dhaqaale ku bixiyeen wareesidii dalkan loogu xureyn lahaa wareeg gumeystihii ku soo duulay iyagoona hormuud u ahaa midnimadii labada gobol midnimadaasi kuma imaan ayuri qasab iyo gacan ka hadal ee waxay ku timi wari wada hadal si qancin isqancin isqadarin iyo isutunaashil ayuri waxaan aad uga xunnahay hadalka danjiraha annaga oo adkeynayna ayuri inuu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumaynin mowqifka dowladda federaalka soomaaliya ee kankudiga ee wadahadalada soomaalina ayuri si kastaba ha ahaatee odagaani ayaa iska casilay isla markaasina afka furtay xaaladda waa waswas sidoo kale xaaladda galmudug ayaa kacsan waxaa iminka laga yaabaa inuu maanta ilaa caawa uu soo saaray jadwalka doorashada madaxweynihii hore ee galmudug madaxweyne geel laxaaf oo gaalkacyo joog isla markaasina asiga halkaasi doorasho uu ku qabto si kastaba ha ahaatee galmudug waxa ay fuulanaysaa saddex madaxweyne in ka badan isla markaasina waa sheekadii ka dhacday kismaayo oo kale axmed madoobe iyo faqi iyo rag kalo badan xidig aan dhahe iyo rag kalo badan halkaas lagu doortay si kastaba ha ahaatee xiisadu waa washwash waxaa sudanna waxaa ka dambeeyay farmaajihii khayre maadaama arrinta ay isku qaseen ahlu sunna waljamaaca si cad u sheegeen inay faraha kula jira isla markaasina hal dhinacay ka raran tahay ee dad jeebka ee kuwadan ay geystaan taasi u micnaheeda tahay hadhow federaalka inay dib ugu soo laabtaan xaaladdu waa washwash fadlan nala joog